الحالي مركز جبردنا عاملين شيء مثل حين كنا كنا حكاها اللي عارين السودان كتاعن وحكومة واحد كستي سهشتتو يدوم بكو قرحان مركز ضمبة عارين كلا يدونه كتاعن قبل كتقدر حنجيو ما تولي راح حنجيو اللي يرهدو وأنا أركي نيو ميد بعد دور يطبع عشوب تلاقيت كشري دور ما بوي شو كان بابوري ساقلي هاي وحنا يا ضياش كل اللغة داش اللغة إن ما توبه هنين ما هين بل سد واحد الصومالي اللي راه ده درجة كركم حاكة كانوا واحد اللي كوليل حاكة كانا أكون كواحد من داين أوفولين إن الصومالان كلا دران قدوم يك حجين كحسب جمع عرض كي ودني القبل كمرد شيح ولي عبدي شام عصيقة رورا دي تلفزيون كسي بي تي في أي كهل يعب شركة صوية داي ملكيلا شركة در هيان جروب تاسوي كجا عبنا سيم ما ملك هدك مدة بربرة وحنا مدة حنا كحجين كصومالي لان كويدي ينوك جابي وحكا قبشة ده عبشة ده كصوية دينا تاسي ما دام وياه مسؤول كل بعد ذل كوسر ريا يسكت ديجان نايك سوتشي ده نتا عبشة ده سك صوية داي سقو مرها يا رمك كهل لي نوح يوري باقي على غيره وحنا ورتش رعك فوري الله يري فصل بكدعة Somaliland gobolka sool fasal colaadeed ba ka jira waa la soo miidiyeelisanaya wali aqal runtii labada dhinac ay isoo koro uu hoggaaminayaa oo nabad buu ka talinayaana kuma jiro sida darteed waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa culimada jamhuuriyadda Somaliland iyo culimada Soomaaliyeed iyo Islaamkaba saddex marxaladood marka ay kula gudbaan ay kula soo gudboonaadaan iyadoo markasta baryada Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu baryeena ay waajib inuu tahay ayna adoomo daciifanahay inuu iska taagdaranahay oo ilbirixsa inaa Ilaahay raxmadiisa in xariistiisa ka maarmi kareen saddex marxaladood markii kula gudbaan saddexda Ilaahay baa loo qeyshadaa iyadoo si jamaca la isugu soo baxayo marka cudur guud cudurro guud oo aafi ay kugu dhacaan abaaro markii kugu dhacaan iyo colaad markii ku hayso culimada waxaan leeyahay waxa ka yar gaabiseen salaatul qunut amba ducadi qunut ahayd la akhri jiray xilliyada runtii masiibooyinku jiraan baan jeclaan lahaa in xilliyada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala khayrka badan noogu sheegay bisha Ramadaan 10keedii dambe inuu ku jiray Ilaahay baryada aqbaro inaynu Ilaahay soo dul dhigno Ilaahay noogu qeylo doon dirtaan oo dhiigga Islaamka walaalaheen ee daadanaya laascaanad ku daadanaya dhiga sokeeya dagaalka sokeeye wadankeena runtii aanu wanaagsanayn islaamkana uu wanaagsanayn in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inaga qaboojiyo inaynu salaada markaynu ku jiro salaatul leylka inaynu qunuud akhridaan inaad qunuud akhridaan in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu dagaalka inaga joojiyo amnigeena iyo walaalnimadeena iyo jirkana inaynu adkeeyo waxay sheegtay baabuur ay leedahay inuu gubtay cid gubtayna aanay garanayn sababtii ay loo gubtayna aanay xukuumadu ilaaminka wax wara ka siinin waxay sheegtay runtii hadalla adhaxjab iyo lafjab ku ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gobolka saaxilba iyo siyaasiyiintooda hoggaaminaya joogaba oo ah in la cusrodeeyay waxa kaloo boorama ka hadlay inanta odayaasheedii baa ka hadlay runtii sida dhaqanku baa ahaan jiray iyaguna hadalla dhiilala bay sheegeen oo ah booramaba way joogaan baabuuri saaqleeyahay waxaan leeyahay odayaasha kulli luuqadaasi luuqada in maanta u baahneen ma ahayn balse waxay Soomaalidu leeyahay dhiriga karkam xaq ka keeno waxa la yiri kuleelka ka keena runtii way wax waa la idiga keensaday waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland inanta arinteeda in runtii hoos loo eego oo waliba sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabo xukuumadu wax kasta ay sahashato iyadun bay ku qarxaan marka dambe arrin kale iyaduna ka taagnayd gobolka Togdheer xangeeyo ma tuuli yar xangeeyo la yiraahdo waan arkay noo meed baa dhowr iyo toban cisho talaagad ku jiray nimankaasina aad bay u qeylinayeen laascaanoodna waxa ka qaraxday wax kale ma ahayn arrintaasoo la biirbiirsatay oo xukuumadu runtii ay iska indha tirtun baa keentay maanta inaynu gobol dhan lixdii gobol ee Soomaaliland mid ahaan la waayo
نفراه وضحه كوه إنه طلع مو صانقون شنتي كلارنتي يقال لفتو ما تونا فرت كوه يادان دور شل قبل واحد شري شرتي واجي اللي جي إنجليز كي 1960 يروح يكوه ريي بابور يروح فكس لورن شرام بيجا سيم بقى كبي حشرتي استانكها وحلي الدق المواي ده ثنا طلعت هالك كوت هالو قلح لي ده هذو أيام مركب بابور تطلع ده فلان اللي والله خرية عيدت كده كتيرين dabeetana nimba ka raacay halkan qalax markii la joogaa lagu yiri warheeb loo ka soo dagaariga deetana wuxuu yiri maxaa dhaco waxa lagu yiri hadaa si saarnaato dalcad iyo nagala soo noqonaya gaarigu deetana wuxuu yiri qalaxdu waa tan lacagta ka bixiyay aanu soo fuleeyno nagala noqoto new system ka kulmiye maanta joogaa waxaad moodaa inay qalaxdu waa taytay lacagta ka bixiyeen lixda sano ee imka wax yar la maanta system ka joogaa inuu hoggaaminayay waxaad wadaa in Soomaaliland ay marba marka ka dambeysaa inuu reef dib soo qaadano dib soo qaadano dib soo qaadano ilaahay waxan ka baryaynaa iyagana ilaahay isku keenasturo oo dalcada uu nabad qabin naga saaro sababtoo ah Soomaaliland waxa maanta halka gaarsiiyay gobolo dagaal sokeeyo uga socdaa shantii soo hareen wadnaha farta loogu hayaa ay dawladdu u noqotay doorasho madaxweyne oo xukuumadina ilaa maanta ay ka warwareegaysaa waxaad moodaa inay qalaxdu batay taytay lacagta ka soo bixiyeen xukunka waxaad moodaa inay u fuuleen inay Soomaaliland kala diraan waxaanu leenahay uun maanta idinka hoggaankii haya runtii haday meesha ceeb ka timaadan idinka ku ceebaysan haday amaan ka timaadan idinka ku amaanan anagu idin weel yihiin labada midna waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland dadkeeda ay ka mas'uulka tahay saddexda qaybood isugu jira qaybta sare iyo qaybta dhexe iyo qaybta hoose inay u garsoorto inay dhawaaqyada runtii ka soo yeedhayo shacabkeeda baxa geeyada ha ahaato aanba inaan taa runtii birmagadeeda hargeysa ka dhaxabanaysa ha ahaato arrintaa runtii u soo dhagan nuglaataan anigu runtii jeclaan lahaa waxaan ku soo gabagabay ilaa madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii aanu ixtiraam badan u hayo oo nin afgaaban adinkiisa afkiisaba laga nabadgalay ahaan jiray ولو أنا واحد بدن كتارين حكومة جريتان كجمهورية سومالان وحالة بدن أدكت هاي إن من سبكيس الشجع وقع مصا وقع مصي سيلعي هذا نفوت إن لقنا بدن قريه هان جري وحن سجل لا هاي سومالو واحد هدير يدب لي هين دبوا دي كو قرن الهاين سل حالة مرك الجواد إن عاين يسيم ده حين كحين كنوا حكاه اللي أرنت السودان كتاعن وحلينا مده حين كحين كوا ولي بقبل كأود الكسوة شيء ده قارهان gudahaana madaxweynaha kuxigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland arrimaha si khaas ah adiga ku xuseeya waxaanu ku xigeen ahaan waxaanu ku soo jeedinaynaa inaad ummadaada madalka aad u hayso aad kaga dhabayso oo wixii ay ka cabanayaan aad u dhagan nuglaato wixii aad qaranka ugu filan tahayna boosishkaaga aad qaadato sidii markii hore lagaaga nabad galayna lagaaga nabad galo واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله سامح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعا $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها